waqtiyada abaarta libaaxyadu waxay u nool yihiin sida ayda oo kale maalintii oo dhan way harsanayaan ama yar seexanayaan habeenkii oo qadaamanay balse boqorku isaguna sasha ma laha waxa lagu magacaabo infomo waa afar jir oo kaliya libaaxyadu daayaraan ayay ku qabtaan xilka inta badan mas'uuliyadooda koobaad waa inay ilaaliyaan ammaanka ku dhawaad 10 mayl ayay ku calaamadanayaan kaadidiisa oo gaafureegaya waa mid ka mid ah astaamaha uu libaaxu ku calaamadiyay xadkiisa cagaha dambe ayuu ku xoqayaa dhulka waxaana ka haraysa dhogortiisa qayb ka mid ah waxa digniin u tahay kuwa soo galay tagay libaaxa waa midda ugu adag ee lagu calaamadiyay xadka xataa midda roobku ma maydho weli waa mid yar sidoo kalena in waajaha ku waaweyn waxaa ka xiga khatarta oo kaliya inuu ka tallaabo webiga waa mid laba oo aad uga xoog badan sidoo kalena khibraddu ay u dheer tahay inkastoo ay badan tahay inuu guul daraysto haddana waxa uu diyaar u yahay inuu dagaalamo haatan waa waqtigu soo bandhig ilaa awooddiisa waana mid ku gaadhan ilaalinta xadkiisa boqorka yari waa mid ilaalinaya oo boqorka ah masaafo dhan ilaa maa 5 mayl balse jibata siwa waxay u tahay waqtiga cashada deeradii iyo cawsha ma jirto sabab ay isu qariyaan waxaa keliya isku difaacayaana waa orodkooda dheer iyo xawaaraha ka intana lagu magacaabo laguun abaartu waxay ka dhigaysaa goobta dilka libaaxyada caawa way cashayn doonaan waxay wehelinayaan jibata siwa laba walaala ah oo dhadiga wadajirka waxay samaynayaan labeenta ugaadhsiga ee qoyska saddexdani way garanayaan gacanka kayntan waxaana doonayaan inay qayb libaax ka qaataan shirqoolka caawe cashada waxay u nasanayaan caawa iyo tacab badan walaalahan qaarkood waa qar caajis ah sidoo kalena warla mid ka mid a walaalaha dhadiga ayaa goob dhow wax ka aragtay balse jibata siwa waa mid garan og khibradna u leh waa ay ku degdegtay natiijada degdeg u leeyahay waa middaas had iyo jeer sidoo kalena waa inay sugaan inta u dhacaya gobolku midayl maderiin oo gaafureegay aagga ayaa si kadisa ugu soo baxay midda dhadiga ee dhashay sidoo kale kuwa yaryar ee dhadiga ee walaalahay had iyo jeer waxay jeceliyeen inay ugaadhsadaan raqdana ay isku kooban iyagu isagana dabada ka dhiga jibata su iyo walaasheed waxay u qalab qaadanayaan haatan ugaadhsi iska dhaadhicinta iyo aaminaad waa muhiim waxay aaminsantahay midda yar inay ka dheerayn karto libaaxa balse taa beddelkeeda dheelitirka aragtidu gobaldhac weeye aragtida mugdigu waxay u janjaarsantay xagga libaaxa waa ay ku guulaysteen howlgalka waxaanay haatan gudagelayaa inay cunaan waxaa mar kale habsantay walaashooda caajiska badan
Liberty Siwa waa mid ugu khibrada badan ee qoodisa qoyska intaanay dhalin ka hor wani urgoonaysa gabadha ay la noqonaysa habeenkii mugdi oo saqdhaxa waxa wiilalinaya dhulkiisa isagoo ka baqanaya qaar cusub soo gala alaal marnaanta ee gaatada waxa ka wacan tahay qoyslaanta abaartu waxa ka dhigaysa xayawaanadu inay si wada yimaadaan harada iyo halkan ka soo bidaya biyo meelaha qaar ayaa biyaysan oo kaliya balse abaarta waa laga doogaya xilliyada barwaaqada ayaa ku soo wajahan sidoo kale jibati siwa waxay u timi halkan inay cabto biyaha sidoo kalena walaasheeda ka yaran dagaal faraka ciyaar ayay soo dhaweyn lafdhabarta qoyska middani waa salaanta ay leeyihiin walaalaha libaaca khatarto halkan way badan tahay wax waliba waxay imanayaan ciilasha biyaha aad ayay u baaladay maanaysaa khatartiisu way badan tahay iyo xaaska waa mid aan lahayn boqor mid aan lahayn cabsi ma ogtahay halkan oo lagu magacaabo Luanga inay tahay halkay ku nool yihiin xaasiyada ugu badan dunida hooyga dhimashada waxaa la sheegaa 10 jeer laab inay ka khatar badan yihiin libaax badeedka xataa biyaha dushooda haddana waxba ka muuqan middan cabsi badan ayaa hadhaysay waxa uu qayb ka yahay webigu sababta aanay middan weli waxba u dhalin mid kastoo dhalaan iyo xaasiyada ayaa ka cunayay muddo 5 sano ah libaaxyadan